waxaa hamminimadii xalay ahayd magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu qabtay kursiga hob 98 oo ay ku tartamayeen ilaa 3 musharax oo kale ah maxamuud koodan xiima maxamed siciyare iyo cabdiraxmaan cagaweyne ayaa ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo iyadoo doorashadaas oo ahayd doorasho aad u xiiso badan oo si weyn isha ugu hayeen bulshada reer Gaalkacyo maadaama kursigaas uu ahaa kursi inta badan si weyn isha lagu hayay waxaa wareegi koowaad isku arkay maxamed siciid yare cabdiraxmaan cagaweyne iyo maxamuud koodan xiima waxaana sidaas wareega labaad ugu soo gudbay cabdiraxmaan cagaweyne iyo maxamed siciid yare ugu dambeyn waxa ay guushu raacday cabdiraxmaan cagaweyne guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maxamed daahir ayaa ka warbixinaya cidda guuleysatay iyo doorashooyinka ay maanta qabteen iyadoo maanta 3 kursi ay qabteen guddiga doorashooyinka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo maanta oo taariikhdu tahay 13 bishii 3/2022 guddiga doorashada galmudug wuxuu qabtay 3 kursi oo nambaradoodu kala yihiin hob eber 69 hob eber 38 iyo hob eber 95 kursiga koowaad ee hob eber 69 waxaa isu diiwaangeliyey cabdiraxmaan maxamed xuseen odowaa iyo maxamed axmed maxamed waxaa ku guuleystay cabdiraxmaan maxamed xuseen odowaa oo helay 97 cod kursiga labaad oo tirsigiisu yahay hob eber 38 waxaa isu diiwaangeliyey 5 murashax oo kale ah cabdisalaan xaaji axmed liibaan dhabancad maxamed cabdi aadan gaboobe maxamed cabdi faarax siciid daahir sheekh maxamed iyo aadan warsame cilmi codbixintu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay aadan warsame cilmi waxaa wareegii koowaad natiijadii ku soo dhammaatay siciid daahir sheekh maxamed oo helay 18 maxamed cabdi faarax oo helay 1 cod maxamed cabdi aadan gaboobe oo helay 3 cod iyo cabdisalaan xaaji axmed liibaan dhabancad oo helay 11 cod sidaa daraaddeed kursiga hob over 38 waxaa ku guuleystay cabdisalaan xaaji axmed liibaan dhabancad oo helay 11 cod guddiga doorashada galmudug wuxuu caawa sidoo kale qabtay kursiga nambarkiisu yahay hob eber 95 kursigaas waxaa isu diiwaangeliyey murashixiin kale ah maxamed siciid faarax cabdiraxmaan maxamed maxamuud maxamuud kudun xiima iyo cabdikariin khaliif cabdi dhalac doorashadu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay cabdikariin khaliif cabdi dhalac waxaa murashixiintu wareegka koowaad codka u kala heleen maxamed siciid faarax oo helay 44 cabdiraxmaan maxamed maxamuud oo helay 35 iyo maxamuud kudun xiima oo helay 22 wareegga labaad waxaa u soo gudbay 2 murashax oo ugu codka badneed oo kale ah maxamed siciid faarax iyo cabdiraxmaan maxamed maxamuud natiijada wareegka labaad waxay ku dhammaatay maxamed siciid faarax oo helay 47 iyo cabdiraxmaan maxamed maxamuud cagaweyne oo helay 54 sidaa daraaddeed guddiga doorashada galmudug wuxuu ku dhawaaqayaa kursiga hob eber 95 waxaa ku guuleystay cabdiraxmaan maxamed maxamuud cagaweyne oo helay 54 cod waa mahadsantiin si kastaa haatee magaalada Gaalkacyo ayaa haatan waxaa ka socda doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed maxedeen saxansoxo shabeelle tv Gaalkacyo shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha